sodhowaad wararkiugudambeeywarbaahintacansidmedia yahuudda oo mar kale xasuuq ba-an ka geysatay marinka qase islamarkaasina waxa ay duqaysay iskuul halkaasi ku yaallo laba boqol oo dad ahi ayaa halkaasi ku dhintay alqasam ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya iyaga oo taangiyo gubaya islamarkaasina xasuuq ba-an ayaa iyagana loo geystay yahuudda maanta oo sabdi aheyd ciidamada gumaysiga israa'el ayaa xasuuq ba'an ka geystay iskuulka al faquura oo xiriir la leh hay-adha qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee u n rawa kaas oo ku yaalla xerada jabeliya ee waqooyi gasa halkaas oo ay ku nool yihiin kumanaan iyo kumanaan qof oo barakacyaal ahaa ilaha caafimaadka falastiiniyiinta iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ciidamada israa'iil ay duqeeyeen iskuulka alfaqura halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen dad aad u fara badan oo shacab u badnaa wararka ayaa intaasi ku daraya in, in meydadka shuhadada ay qariyeen waddada isku xirta iskuulka islamarkaasina ay adag tahay in lasoo daabulo shuhadada oo aad u tira badnaay wasaaradda caafimaadka ee mari gagasa ayaa sheegtay in boqollaal shahiid ah iyo dhaawacyo lagu dilay labo xasuuq oo ka dhacday iskuulka alfuquura iyo al satar قياس تأجوج الرئيسي آيات الما ميس أن تبنان قف أو كشهيد حسوق عصب أو كداعي إسقول كالفقور هل كوريها إمات سقوط وشجعي الجسرة إن دمشق لا يجر تل بب قل أو شهيد يا الله أو كل حسوق عصب إله عافمات كآيات شجعي إن حسوقاني أيتهاي حسوقي كل أجوجينا ساعده الله صدر في أي جستن قميستها كسبا مرن كقذى weriyo sawirqaado ah oo ka tirsan al-jazeira ayaa ka diiwaan geliyey muuqaalo gaar ahi oo ka yimid gudaha dugsiga alfuquura muuqaalada ayaa muujinaya xaalada burbur xooggan oo soo gaaray iskuulka kadib duqaynta yahuudda sidoo kale al-jazeira waxay shahaadooyin gaar ah ka heshay isbitaalka kamaal oo lagu tala galay dad barakacyaal ahi oo ku waxyeeloobay xasuuqa ay ciidammada gumaysiga kula kaceen iskuulka alfuqura ee waqooyiga marinka haza barakacayaasha ayaa sheegay in duqaymo ay israa'iil kula kacday gudaha iskuulka islamarkaasina gaadiidka gurmadka deg dega ahi iyo kooxaha gurmadka aysan soo gaarin halkaasi kadib markii ay shaqada ka maqnaayeen maadaama halkaasi isku socodka uu aad u adeg yahay sawirrada ayaa muujinaya in dadka ugu badan ee la la' ya yahay ay u badan yihiin carruur iyo haween kuwaasi oo buux dhaafiyey qeybaha uu ka kooban yahay xarunta caafimaadka ee kamaal cadwaan kooxaha caafimaadka ayaa isku dayay in gargaar deg deg ah iyo daryeel caafimaad oo kale la siiyo dadka dhaawaca ahay iyadoo loo eegayo awoodda xadidan ee halkaasi ay ku haystaan la taliyaha dhanka warbaahinta ee u n k adnaan abu xasan ayaa u sheegay al-jazeira waxaan ku wargelinaynaa dhinaca israa'iil maalin walba goobaha ay ku yaallaan dugsiyada iyo xarumaha barakacayaasha inay u adeegsanayaan bambaanooyin aad u culus iyo xasuuq ba-an ururka xamaas oo ka hadlay duqaynta israa'iil ee dugsigaasi ayaa yidhi dhulkaani ka bixi mayno waana lagula xisaabtami doonaa xasuuqii aad ka geysateen alfakuura iyo dembiyada aad sii waddaan carruurta iyo dadka rayidka ahi haddii ay ahaan lahaayeen wakhti dheer ama wakhti gaaban وزارة الرمحة دي بده فلسطين وحي تحقلسي بيان اي صوصارتي ان حصو قدوك سيقال فقورة او عدين ايو ان اسرائيل ايو كده واقضي دقال دا كده ان احدد كريد كاهي وجددنو اي تاهي ان لا فاروجيو دمان اقا وقوي غمرين كقصة اي جوغي تانك شعب كفلسطينيين تا افرتي بشاني دو قيند اسرائيل ايالا لبكسدي اسكول كالفقورة كاسي او صوابي دمشق يداوع حقا waxaa xusid mudan in iskuulka alfuquura uu yahay iskuulka ugu weyn ee ku yaala xehada jabeliya waxaana dhowr jeer la duqeeyey sannadihii u dambeeyey sanadkii labakuakii ayuu gumaysiga duqaymo ku dilay in ka badan afartan qof sanadkii labakuafaroankii ayay haddana mar kale duqaymo ku dileen in ka badan toban qof oo barakacyaal ahi adduunko idilkor ayuu ka fiirsanayaa xasuuqa ka socda marinka kasa dhinaca kale guutada alqasam garabka militeri e dhadhaqaaqa iska caabinta xamaas ayaa baahiyey muuqaallo iska caabinta ahi oo xasuuqaya ciidan gaar ahi oo israa'iil ahi oo fadhigoodu ahaa dhismo ku yaala bayt hanuun ee waqooyiga marinka kasa oo wata qoryaha daradooriga u dhaca iyo laba-iyo toban gaadiidka dagaalka ahi muuqaalka ayaa muujinaya guutada alqasam oo meel kusoo dhuumanaya isla markaasina shiishka saaraya guryo ka soo horjeeda oo ay ku jiraan ciidamada gumaysiga ee yahuudda halkaasi ayayna kaga adeeganayaan gandaalkii barakaysnaa ee ducaysnaa ee alyaasiin boqol iyo shan waxaana la arkayey in gebi ahaanba halkaasi ay ku burburiyeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya dalalkii ugu badnaa oo ay jabuuti ku jirto ayaa maxkamad ka gudbiyey yahuudda islamarkaasina geeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah netanyahu ayaa lasoo qabanayaa iyo tiimkiisa al qasam ayaa soo saartay muuqaal muujinaya sida ba-an oo ay u xasuuqayaan ciidamadii gumaystaha ahaa ee ku sugnaa marinka kasa dagaalo toos ahi ayaa halkaasi ka socda aan ku horreeyay cudsiyada maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay baarto weerarada israa'iil ayaa isasoo taraya dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada karim khan ayaa ku dhawaaqay in maxkamadu ay ka heshay dalalka koonfur afrika belivia bangaladesh kamoros iyo dalka jabuuti si ay u baarto weerarada israa'el ee marinka kasa xasuuqa ay ka geysanayso marinka kasa dalalkaasi ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwad ka dhan ah yahuudda maalmo ka hor koonfur afrika ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo hogaamiyyaasha israa'iil ee ku aadan dembiyo dagaal iyo xasuuq ay ka geysteen marinka kasa halkaas oo duqaymo socday ku dhowaad shan toddobaadda ay ku dhinteen in ka badan laba-iyo toban kun oo falastiiniin ahi oo u badan carruur iyo haween si kastaba ha ahaatee dalalka maxkamadda dembiyada caalamiga u gudbinaya waraaqo ayaa soo badanaya waxaana laga yaabaa in jeegojeego loo soo qabto dembiilaha weyn ee wadankaasi yahuudda waa raisul wasaaraha iyo tiimkiisa duulaanka israa'iil ee ku qaaday marinka kase ayaa socda maalintii laba-iyo afartanaad iyadoo ciidamada gumaysiga ay sii wadaan beegsiga isbitaallada oo ay ku go-doomiyeen dad aad u fara badan halka falistiiniinta ay weli ku shahiidayaan duqaymaha israa'iil ka geysanayso deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka kasa dhakh dhaqhaakqaiska caabinta islaamiga camas ayaa sheegay in sargaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee midowda yurub uu dhaafiyey xadkii anshaxa iyo diblomaasiyadda marka uu isku dayay in uu qalluociyo xaqa ay shacabka falastiiniinta u leeyihiin inay is-difaacaan amaba ay iska difaacaan gumaystaha ururka caafimaadka adduunka ayaa dhaleeceeyey soo jeedinta israa'iil ee ah in aagnabdoon laga sameeyo koonfurta gasa madaxa ururka caafimaadka adduunka dedros ayaa sheegay in soo jeedinta yahuudd ee ah in la sameeyo waxa loogu yeedho aaga nabdoon ee magaalada almawasi ee koonfurta gasa waa cuntokarin musiibadaasi ayuu yidhi ama arrintaasi waa musiibo waxa uu intaa ku daray in waxa gasa ka socdo ay dhibaato ku tahay qaramada midoobe iyo bini'aadinimada una baahan in la qaado tallaabo dhab ahi sababtoo ah wada hadal iyo go'aano siyaasadeed kuma filna arrintaasi afhayeenka ciidamada yuhuudda waxaan u sheegnay qoysaska saddex boqol toddobaatan iyo laba askari dilka wiilashooda lagu dilay marinka qasa afhayeenka ciidamada yahuudda haggari shirkiisii maalinlaha ahaa waxa uu yidhi waxaan sii wadi doonaa shaqada oo aan samayn doonaa wax kasta oo suuragal ahi si loo soo celiyo kuwa ay afduubteen xamaas waxaan sii dheereen doonaa howlaha isbitaalka al-shifa ilaa laga helo dadka la afduubtay ayuu yidhi dagaalka marinka kase waxa uu ka socdaa dhul ay dad badan ku nool yihiin kaas oo u baahan wakhti waana sii wadi doonaa howlgallada ayuu yidhi afhayeenka yuhuudda waxaan ku wargelinay qoysaska saddex boqol toddobaatan i laba askari in wiilashoodii lagu dilay marinka kase ayuu yidhi afar falastiiniin ah ayaa ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada yuhuudda ku fureen iska hor imaadyo ka dhacay gobollada jeniin iyo neblus ee waqooyiga daanta galbeed hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in howlihii ay u haysay marinka kasa uu gebi ahaanba cuur yaamiyey shidaal la'aan iyo isgaarsiin la'aan ayay yidhaahdeen قدومي حقوق الإنسان كقرمد مدوبي وقابل صندل كاسي فلسطين يا شيغي إن واجب تهي إن لصو أفجر قميسي غي إسرائيل لون باهن يهي إن لدمانة قادو حقا أي فلسطينين توليهين إن أي دولة وقار أهي مدحوينها تركيغا إسرائيل مقرسنا إن أي لاذا هاي حبك سيدا وين وحقو ماذا إلغو مقعابو نوغلياركا madaxweynaha turkiga erdogan oo la kulmay rayisul wasaaraha jarmalka haddii jarmalka iyo turkiga ay awood u yeelan lahaayeen inay si wada jir ahi u gaaraan xabadjoojin bini'aadinimo waxaan awood u yeelan lahayn inaan gobolka ka badbaadinno giraanta dabka israa'iiliyiinta ayaa ilaa iyo hadda dilay saddex iyo toban kun oo carruur haween iyo dad rayid ahi wax walba way burburiyeen ma jirto meel hadda nabdoon ee ku taala marinka kasa dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka